خيارته شرفت لو والدي سلامي كل عوا جبي سيدي مانتا وكبدري هي قلبته وحان لحريري اضيقي اذا قريني سين ان مانتي يسو كبي نكاسو كل دباته ادو فربضان كم وقت يديف كل نكاسو دري مكرا سغاشن يستشتن جر راعية قفها سمتها غانا بودري مي ادفكا متغانا يهيستا مركا waxay ilaahay mahadiye in umada Soomaaliyeed ee mataqana ay u gurmaneeso oo markii aan soo galiyay muqaalkan ilaahay hadda ee dadka mataqana ay aad yani isoo wacayeen ee ilaahay mataqana la xiriiray marka isla maanta waxa is urta gashay in duqii laftiisii inaan helo lambarkiisa ee kadibna aan la xiriiray oo la hadlay isagoo oo mataqana ay sheegay ee mise ay ka dhawaayeen een dad aad u farabadan oo dadka soo booday oo mataqana u imaanayay oo muqaal ka arkay kamida een numberkiisa qof kasta oo u baahan ee waxa uu ka helayaa shaashada korkeeda waa mid gaar ah idin ku qoran oo aad hadaba aad dheehanaysan weeye marka waxaan rajaynayaa qof kasta oo muslim ah oo kulli diirn xale in uu la xiriir doono yaan filayaa een dad badan oo waxa jira kulli een dhici karta inuu muqaalkan u gaaro aynan aragna wuxuu ahaa wixii mataqaanaa hadda aan ka sheekeynayo haddii mataqaanaa ay aragtaan in aad daawataan ila yar daawada muuqaalka isaga eh kadibna aan isku soo noqono waa aroor hore oo subaxa oo ay badan dadka reer Kismaayo u diyaar garoobayaan kasab iyo tacliin inaguna saaka waxaan ku soo jarmaanay guriga ay ku nool yihiin 9 sano jirro lamaana ah oo gurigan kali ku ah oo mid ka mid yahay ariraaca waana aabe hilowle oo aysan isku saamixin da'diisa iyo marista buuraha dhaadheer ee ku teesan waqooyiga magaalada Kismaayo maadaama ay tahay isha ariga laga foofiyo sida maalinlaha lagana soo hoyi habeen inaguna qayb ayaan ka noqon doonaa shaqadiisa maalinlaha ayaa raacista Hilowla Cabdiraxmaan Cabdi iyo hooyo Ceeblo Nuur Guure waa lamaanada ah kuna nool magaalada Kismaayo waxay badii isku soo qaateen cimrigooda balse lamaanahan daada ah kama aysan helin ubadka ay dhaleen daryeelka ay uga baahnaayeen iyagoo kala fog awgeed kaligood ayaana iska kaashanaya cilada iyo ciidan la'aanta waxayna ku nool yihiin gurigan jiingada ah oo qofkii lahaa u dajiyay inay u ilaaliyaan dhulka guriga ayaa ka mid ah guryaha ugu dambeeyay xafadaha dhacwooyiga Kismaayo wuxuuna si maalinla ah u raacaa 9 sano jirkan xeen ari ah oo midkiiba bishii ku raac 20,000 oo shilinka Soomaaliga ah lacagtaas oo ah wax ka yar maalinkii ku shilan inuu neefkiiba ku raaco wuxuuna inoo sheegay in bishii dhamaantood celcelisaan uu ka helo lacag u dhaxeysa 14 ilaa $15 bishii waxana u sii dheer deynta iyo dadka qaar ee uu ariga u raaco uu ka waayay lacagta bilaha wayna yartahay dadka ku nool Kismaayo ee ka warqaba noloshiisa gaarka ah marka la isku eego lacagta uu ku raaco neefkiiba ma ahan wax u dhigman rafaadka adag ee uu marayo waayeelkan danto ciimbiday raacista ariga duruufo badan ayaana ku xeendaaba noloshiisa riyahan baan raa wahi li ii keenan labaatankii li ii keenan waan qaadana haddana iyo kale ku waraabina garab kale aan qaba male ilaahay ku sa isha ari anigoo waqoon oon u jiirayo afaliir soo boodiya iigu dhacay iyaan toosa tamaankoosaana ahay daawan waa uwaay afmado aan joogay haddan horlay ugu sii darhaysay dhinacan eberba wayba geeskana wax yar ka arka cidda geed inay ku jiro in kalaba hadda maba ana dadno taktarba maba taganba kuwaan layda daba orday tabar baaba ii deedey buuraha markay koraayna dhib dhib balay ku korhay ilaahu maxaa ku untay dan danaydan aa ku korhay lugta daciifo ka ta waa dhaca gudadka oo la qoday oo dhagax laga bixiyana dhib waay waan ku wareegtaa waxay tabartay ee waan ku wareegana ushan waa ku taagsana ana nabar kalena waa igu yaalla meeshan gumeerkan nabar weyno intaan la ega igu yaalla oo ushana ku kutuba waana sin lahaa dan baa igu abeydaysay dan danay dan adduunku waxaan ugu jecelay masaajidkaas inaan aan ka bixin oo iska joogo oo iska cibaadaysto inta waqta ilaahay oon ku tukado oo salaadayda subaxdii habeenkii kulli iska joogo waan rabaa aniga ilaa danba ii dhiidhaas dankaas baaba aan u raacay howlahan hooyo Ceeblo Nuur oo ah garabka keliya aabe Hilowle
ayaa mar ay ka sheekeynaysay noloshooda waxay inoo sheegtay in ujeedka keliya ay u wada nool yihiin uu yahay isdaryeelid iyo in midkii ajasha ay ku soo horumartana uu midka kale ku hubsado hoyga dhabta ee qabriga. Lama qof oo waayeel oo waxaan ahay waaweyn yahay weyna waaxid ah nolosha aynada waa nolol fihaar aan ahayn sakaraan aan ahayn dabax uun qabka uun gacanta uu yacnaa wax uun nooga soo qabtay boosaas oon marti nooga soo qabtay ah oo aan ku noolnahay maanta waa cimri cimri gulab sii weyn waaye asagana waa 90 jir anigana waa 80-ki sidaba garac ahaynaa waxa maanta aan ka leenahay ma walahay waxaan ahay laba waayeel oo saas ay tahay intaas aan isa soo wada jirna isa soo qariibayna haddana aan isgarab fadhin waxaan ugu joognaa haddii iga hor intana aan joogo haddaan ka hor intana ii joogo sababku markuu da-o anigu waaba dhacaaba waa qarqar keliya la dhaca haa dalad ma wata waa dhaca gab bas waxaa laygu soo qaaday gaari dumeeraa laygu soo qaaday waa gartay markuu roob da-o waaba wareeraa goob weyn kismaayo iga jirtaa goob weyna uhaa hagga ku soo noqonaa goob weyn musluna isoo elina hayo waay nabi arigaan gaarayna insha allah. Inkastoo aan la soo koobi karin culayska nololeed ee aabbahan, haddana labada xilli ee jiilaalka iyo xilli roobaadka mid kasta wuxuu u leeyahay saameyn gaar ah. Jiilaalka waxaa ku fogaada daaqsinta ariga, xilli roobaadkana waxaa ku adag inuu u adkaysto qabowga iyo dhibicda roobka, mararka qaarna waxa uuba garan waayaa halka ay ka jirta magaaladii uu xoolaha u hoyin lahaa, taasoo sababta in mararka qaar jiha aan sax ahayn uu habeenka u hoyaado. Kolley waa ninkaas aad arkaysaan waa nin dhibaysan oo dhibaato iyo diif ay ka muuqato muslimiin badan baana u gurmanayo marka walaal adiga daawanaya hadda ka mid noqo dadka u gurmanayo marka anigu waxaan mataqaana halays aan xalay ooga dhigay meesha nagade in aan iri qof kasta oo muuqaalkan arka $10 oo keliya mataqaana ha soo diro anuu ku diro muxuu ah hilowle cabdiraxmaan oo ah odayga 90 sano jirka iyo ooridiisa oo wada joogo oo kulli dhibaato aad u fara badani ayay ka muuqatay waxaan filayaa in qof kastana uu caawin doono nambarkana waa midkaas aad arkaysaan ee meesha idin kaga muuqdo aad arkaysaan hadda weyn inaad la xiriiri doontaan marajeria evc brasna mataqaana wuu isticmaalaya xawaaladana wuu isticmaalaya laakiin marka hore ka xaqiiqso oo mataqaanaye toos ula xiriir kadibna wixii ilaahay kugu soo dhiibay oo mataqaanaye sadaqe ah halkaa iyada ah ugu aado aad baad mahadsantihiin dhammaantiin akhyaarta sharafta leh ee ku xiran jarnalka bidaan media iyo sida sharafta leh ee aad ugu kulmateen intaba intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmanno waxaa idinkaga tagaysaa si nabadgelyo.